kudawa todoba dooxo ay biyo maraan ayaa wadadan ku yaala dooxiyada dacar buruq iyo aw barxadla ayaa ah kuwa ugu khatarta badan waxay xilli roobaadka iyo waqtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka bulsho badan ayaa nafahooda ku waayay halka kuwa kalena uu galaaftay hantidooda madaxweyne biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28kii bishii labaad ee sanadkii 2019kii maanta halkan waxay isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagxadhigga dibudiska iyo ballaarinta jidka berbera wajah oo loo yaqaano berbera corridor jidkan dheerkiisu wuxuu noqonayaa 250 km. kani waa mid ka mid a dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaalla jamhuuriyadda waa dariiqa somalilan ku xidha dalka etoobiya waana jidka u dhexeeya berbera iyo wajaale waxaa maraynta ugu badan ganacsiga somalilan wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka etoobiya ee ka soo dega dekedda berbera waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay somalilan u maalgelinaysay dowladda imaaraadka carabta dariiqan oo ku kacay $110 milyan oo dollar dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib madaxweyne biixi dhankiisa intii dhismaha waddadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogteyn joogta ah ku sameynaya dariiqan muhiimka ah ayna ka goonayd dedejinta iyo dhammaystirka marinka ugu dambayn somalilan waxay hadda yeelatay waddo casri ah oo la mid a kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala guusho